السلام عليكم صاحب يالكسو دوادا موقال كينا مانتا فيلم كوح او كوبلاونيا مغالا حيباتك او هير تاس او كتالا قولك كاليفورنيا كوني سغال بغل افرتمييدي او هير مغالوين ما اسان اهين وحين اسكاية تولي كلوميس لو امان جري سيدو كالنا مغالا دين عيد وحا كويالا بورير تاس او كتالا جيتك اوين اي مغالا لغسو قالو انتا اسكديب وحان رغنا ويل سيدي جير او لومغ عاو بيبر فلينتي كاس او قويس كيسو كلنا لا او هير qoyska beebarna waxay ka koobnaayeen aabihiisa James hooyadiisa Emma iyo walaalkiisa ka weyn kaasoo la London beebar muuqaal ahaan wuxuu ka yareeyay da'diisa sababtaas darteedna waxa inta badan ku maasay ardayda isku fasalka yihiin raaxada kaliya oo nolosha ku haysay waxay ahayd jacaylka uu ka helay aabihiisa James beebar waxa uu xiriir aad u dhow la leeyahay James kaasoo waliba ka soo bilaabmay isla maalintii uu dhashay asaga markii ugu horeysay uu James gacanta ku dhigay beebar waxa uu si degdeg u dareemayay sida uu wiilkan u tabaryar yahay iyo waliba inuu yahay cunug jabyar kadibna James si wiilkiisa ugu dhiga mid dheer sidoo kale naftiisa uu qanaaco u dareemo waxa uu dhiib jiray kabiisa kuwaas oo aad uga waaweynaa James sidoo kale waxa uu sheekan jiray saaxirkii bin Eagle iyo oraadii uu ku xambaxay taas oo ahayd haddii aad aaminsan tahay waad sameyn kartaa kadib beebar waxa loo geeyay dhakhtar si loo ogaado inuu leeyahay faragaabnimada dhakhtarkiina wuxuu u sheegay in waqti xaadirkan beebar lagu dhaho oo kaliya waxa tahay wiil yar oraahdanna waa ay sii faaftay ilaa markii dambe ay noqotay naastiisa intaas kadib dagaaladii adduunka ayaa bilaabmay walaalkii ka weynaan wuxuu gaaray in loo qoro inuu ka mid noqdo ciidanka si uu uga qayb qaato dagaalkii labaad ee adduunka kaas oo markaas socday kadib James waxa uu soo waday Beber ila magaalada asagoo weli u sii gudbay meesha ciidanka laga qorto kadib ayadoo la marsiinay baaritaano jireed iyo kuwo maskaxiyanba ah James asagana wuxuu daawanayay filimka dacaayadaha ah kuwaas oo lagu durayay Japan kadib London natiijooyinkiisa ayaa soo baxay waxaan lagu dhawaaqay inuusan u qalmin shaqooyinka militariga sababtoo ah caga fidsan ayuu lahaa sidaa darteedna waxaa loo baahday in James uu galo booskiisa arrintaasina waxay aad u niyijabisay wiilkii yaraa ee Beber dhowr bilood ayaa la soo dhaafay Londonna wuxuu markaas ilaalinayay dukaankii aabihiis kaasoo marna garaash ahaa halka Beber uu asana lacagta ka qaadan jiray walaalkiisa ka weyn si uu ugu soo gato kaba la mid ah siduu aabihiis u samayn jiray wuxuuna iibsan jiray tikidhka uu ku aaday bandhigga saaxirkii bin Eagle dhanka kale nin ciidanka matalay ayaa sheegay warka ah in Beber aabihiis James lagu waayay howlgal loo diray arrintaana waxay mar kale aad u niyijabisay Beber kadibna London si walaalkiisa uga farxiyo wuxuu u soo dashowgay bin Eagle kadib markii London uu baxay ayadoo bandhigii uu kala barmarayo Eagle ayaa isla markaas wuxuu doortay Beber si uu si mutadawacnimo uga qayb qaato ficiladiisa Beber aad u shakiyay markii Eagle uu sheegay inuu dhaqaajiyo dhalada miiska dul saaran laakiinse asagoo is dhiirgelin ku filan Beber ayaa ku guuleysay inuu dhaqaajiyo wuxuuna ka yaabsaday ka soo qayb galayaashii kadib ayadoo meeshii la joogo Beber waxa uu maqlay hadallo buu ku qornaa kuwaas oo ahaa dab ahaantii haddii aad aaminsan tahay inaad u yartahay sidii iniinta oo kale waxaad markaas buurta ku dhigi kartaa meeshaan ka tag ee halkaas aad kadibna waa ay dhaqaaqi doontaa buuggaasina waxaa qoray Matthew Beber asagoo aad ula cajabo buuggan wuxuu iniin yar ka soo xaday meel baqaar cuntada ahayd waxaana markaan aamin inuu haysto jaanis fiican oo aabihiis guriga dib ugu soo celin karo kadib asagoo baqaar ka joogo waxa uu la kulmay nin Japanese oo deegaanka deganaa kaasoo loo magacaabo Hashimoto waxaana isla markiiba u qaatay inuu yahay cadowgiisa Beber ayaa soo orday si walaalkiisa arrinkan ugu sheego asagana waxa uu la hadlay in la dhigi jiray Sam kadib waxay ku soo laabteen baqaarkii Londonna wuxuu isku dayay inuu ka hortago nimankii laakiin aabalah Oliver ayaa soo dhex galay waxaana Hashimoto dib ugu celiyay gurigiisa asagoo waliba si alaabtii u rabay intaas kadib Sam waxa uu si qarsoodi ugu sheegay labadii wiil ee walaalaha ahaa inay weerar ku soo qaadaan guriga Hashimoto kadibna habeenkii markii la gaaray waxay dhagaxaan ku soo tuurayeen daaqadiisa waxayna hatta isku diyayeen inay dab qabadsiiyaan gurigiisa si kastaba ha ahaatee arrintaas waa ay ku guul daraysteen sababtoo ah London ayaa bahalkii dabka lagu shidayay ku dul istaagay kadib London waa la xiray halka Emma ee Beber u keentay aabalah Oliver si uu dareenkiisa u cabiro Beber wuxuu u sheegay aabihii wax ku saabsan iniintii yareed aabihiin waxa uu sharaxay in aaminaadu aysan faa'iido lahayn haddii uu qofku hal mar nacayb qaado kadibna waxa uu wiilkii u dhiibay liis ay ku qornaayeen waxyaalay uu ku fulin lahaa si aaminadiisa ay dib ugu soo xoogeysato waxaana kamid ahayd inuu qoodiyo dadka gaajeysan inuu hoosiyo dadka darbijiifka ah iyo sidoo kale inuu booqdo dadka xabsiyada ku jiro wuxuuna ugu dambeeyay u sheegay Beber inuu la saaxiibo Hashimoto Beber markii hore uu ka soo horjeestay qodobka ugu dambeeya laakiinse ugu dambeyntii wuu aqbalay wuxuuna markaas sii aaday guriga Hashimoto si uu raaligelin ugu bixiyo qaladkiisii uu ka galay asagoo waliba siinaya dhalo sooda ah si kastaba ahaatee wuxuu u wacay asaga kadibna Hashimoto wuxuu dhaladii sooday aad ku tuuray qashinka markii Baabar uu ku soo noqday adeegii Olefer ahaa waxa uu kula taliyay inuu marka la fariisto Hashimoto wiilkii yaraan waxa uu marka isku dayay inuu la fariisto laakiin Hashimoto ayaa markan wuxuu u soo waday magaalada kadibna waxa ay gateen ice cream kadib Baabar waxa uu ninkii tusay liiskii u dhiibay ninkii odayga ahaa intaas kadib Hashimoto waxa uu soo boqday adeegii Olefer wuxuuna uga digay inuu joojiyo waxyaalaha uu cunugan yarka maskaxdiisa ku shubayo si kastaba haatee Olefer waxa uu ku adkaysay inuu san wax dhib geysanaynin waxaana wiilkiisa kula talinayay inuu sii wado la sheekaysiga Hashimoto ka hor inta salaad asbuuc ka hor magaalada ka bixin maadaama uu laaban rabo Japan intaas kadib Baabar wuxuu haddana xabsiga ku soo booqday walaalkiisa walaalkii ay isla markiiba ka dafa waraaqdii uu gacanta ku waday wuxuuna ka soo horjeestay waxyaalihii ku qornaa kadib Baabar dadkii dhib jiray waxay ku soo bursadeen suuqa dhexdiisa laakiin nasiib wanaag Hashimoto ayaa ka badbaadiyay maalintii xigtayna Baabar wuxuu u imaaday Hashimoto wuxuuna ka codsaday inuu ka caawiyo waxyaalaha ka dhiman liiskiisa Hashimoto waa uu ka ogolaaday waxaana wiilkii yara u soo waday inuu la kulansiiyo saaxiibkiisa ciidanka ahaa kaas oo waliba dhaawac halis ka soo gaaray dagaaladii kadib haddana asagoo qaadanaya taladii Hashimoto Baabar wuxuu hoysii nin darbijiif ahaa kaas oo lagu magacaabo Tikab wuxuuna arintaas ku qanciyay hooyadiisa intaas kadib asagoo caawimaad ka helaya Hashimoto Baabar waxa uu dhameystir waxyaalihii liiska ku qornaa waqti yar waxaana ugu dambeyntii u noqday saaxiibkiisii ugu wanaagsanaa dhanka kale Baabar dhakhtarkii markii hore hagaran jiray kaas oo lagu magacaabo Dr. Focus sidoo kalena ah nin ay isnacab yihiin Baabar aabihiisa ayaa wuxuu isku dayay inuu shikaansado Emma wuxuuna u sheegay inuu islaacwada gurigan iman doono si ay u heshadaan asaga maadaama uusan nin kale oo weyn u guriga joogin Focus sidoo kale waxa uu xooga saaray intii karaankiisa ahayd sidoo London xabsi uga soo saar lahaa markaasna wuxuu jaanis fiican u heli doonaa inuu la wareego Emma kadib cashadii markii ay dhameystireen Baabar ayaa wuxuu qabtay Focus wiilkiisa kaas oo gurigooda dhex joogay waxaana uu sheegay inuu gurigooda uga baxo laakiin wiilkii kale ayaa jir dilay Baabar wuxuuna ku tuuray dhulka asagoo waliba kala tagay liiskii uu watay oo maalmahan buuxinayay maalintii xigta Baabar ayaa Hashimoto wuxuu u sheegay dhacdadii ku dhacday Hashimoto waxa uu kula taliyay asaga inuu dib u soo celiyo liiskiisii laakiin wiilkii ayaa isla markiiba wuxuu soo saaray dareenkiisa ku saabsanaa inuu yahay qof gaaban kadib si uu dhiirigeliyay Hashimoto waxa uu uga sheekeynayay Samurai oo dherer ahaan ah qof gaaban laakiin saha mid ka dheer dhanka geesinimada Samurai wuxuu ahaa wiil daciif ah oo aan awood lahayn ilaa markii ay Mongooliski qabsadeen Japan kadib markii mid isku wajahay dhammaan askartii Japan wadankii waa laga saaray waxaana markaas Samurai lagu qasbay inuu raaco Mongooliski naxariislayaasha ahaa nimankii soo dil waxay markaas si fudud uga awood sheegteen Samurai laakiin ugu dambeyntii wuxuu isticmaalay maskaxdiisa si uu u adkaado ayaga kadibna wiilkii yara waxa uu akhrinayay buug ay ku yaaleen sawirada qaababkii u dagaalam jiray Samurai kadib Baabar waxa uu soo baxay si uu dagaal isaga celiyo dadkii mar walba dhibi jiray asaga kadibna mid kamid ah ragga ayaa soo aaday dhinaciisa Baabar markii hore cabsi ayuu la gariiray laakiin markii ninkii uu jaxliiskii ay wax ku qornaayeen Baabarkii yara ayaa meel uu joog aqoon waayay wuxuuna ninkii ugu wacay shuluq hooyo la'aan ah oo waliba doofaar ah ninkii oo aad u xanaaqay ayaa wuxuu dhulka ku tuuray wiilkii yara koox aruur ah oo meesha joogtay ayaa waxay ku camirinayeen ilaa markii dambe Baabar uu soo istaagay wuxuuna feer kulul ku dhuftay ninkii qof kastaana wuxuu aad u la yaab geesnimada wiilka intaas kadib Baabar wuxuu gurigiisa oo cashig jirtay ku casuumay Hashimoto arintaana waxay markii hore ka yaabiso hooyadiisa Emma laakiin Baabar ayaa u sheegay inuu yahay saaxiibkiisa sidoo kalena uu doonaa inuu la casheeyo asaga Emma way ixtiraamtay rabitaankiisa waxayna Hashimoto ku soo dhaweysay gurigeeda ayadoo la casheynaya kadib markii Hashimoto uu rabay inuu Emma u sheego wax ku saabsan Japan London ayaa markiiba guriga imaaday London markii hore aad ayuu u naxay laakiin arinta la yaab kale waxay ahayd wuxuu iska aad qolkiisa asagoo aan cidla la hadnin si kastaba haatee London ayaa markii wuxuu la soo laabtay asagoo wata qori wuxuuna ku hanjabay inuu toogan doono Hashimoto Emma waxa isku dayday inuu soo farageliso laakiin London ayaa ka dhigay Hashimoto inuu baxo asagoo waliba qorigii ku hayay intaas kadib London waxa uu digay hooyadii inaysan ogolaan in ruux bini'aadan uusan wax ka cuni karin miiska aabihiisa Baabar oo aad u xanaaqsan ayaa wuxuu ku qelinayay walaalkiisii ka weynaa wuxuuna u sheegay in aabihiisa uu dagaal aaday sababtoo London ay ciidanka loo diiday maalintii xigta London iyo Sam waxay la kulmeen Baabar kaas oo markii la soo celiyo Hashimoto London wuxuu sameeyay muuqaal wuxuuna ku maadsanayay Baabar sababtoo inuu aaminsanaa inuu aabahood dib ugu soo celin karo si kastaba haatee Baabar wuxuu ku adkaysanaa inuu xataa dhaqaajin karo buuraha asagoo aaminsanaa inay agtiisa ka yihiin wax aad u yar London oo nii jabsan sidoo kalena aad u xanaaqsan wuxuu sharad kula galay walaalkiisa yar inuu dhaqaajiyo buurtan u dhow Hashimoto ayaa isla markii waxa uu kula taliyay inuu san aqbalin sharadkan wuxuuna u sheegay London uu kaliya doonayo inuu ku ceebay adiga laakiinse Baabar uu aqbalay sharadkii dadkii tirada badnaa ee meesha isugu soo aruuray waxay ku qoslayeen wiilkii yara kadibna isla markii uu gariir ayaa dhacay waxaana dhaqaaqay buurtii wiilkii yaraadana waa la xaqiray dadkii meesha isugu maadeen waxa ka soo riyaabi ama kaag warkii ku saabsanaa beeber oo buur dhaqaajiyay ayaa wuxuu si degdeg u dhex faafay magaaladii oo dhan beeberna wuxuu sidoo kale waqti kala soo bax aqalka cad asagoona kuur gelinaa in dhamaan askarta Mareykanka ay dalkooda dib ugu soo laabtaan sidoo kale waa in dagaalka si degdeg loo joojiyaa kadib asagoo xogtaan wato beeber ayaa markale wuxuu booqday Hashimoto wuxuuna weydiiyay halka ay Jabaan ku taalo Hashimoto waxa uu sheegay inay Jabaan ku taalo meesha qoraxda iyo badda ay ku kulmaan laakiin sidoo kale waxa uu sheegay runta ku saabsan awoodiisa beeber oo niyad jabsan ayaa markale wuxuu weydiiyay inuu awoodahan joojin karo laakiin Hashimoto ayaa wuxuu kula taliyay inuu sii wado wax walba oo macno iyo qiimo u yeelay asaga dhanka kale ama waxay deen ka qaadatay Focus kadib markii si dirqay ugu dhawaatay inay lumsaantidii bankiyada ay ku lahaayeen dukaankii James arintaasna waxay sii kiciso oo ka xanaajis London wuxuuna ku eeday inay rabto inay isku qorxiso Focus si kastabaate ama ay aydu ilmeynayso muujisay inay isku qorxinayso sababta waxay rabtaa inay dhigsanad guuradii guurkooda aydi James odaygii Elifraha ayaa sidoo kale asna dib ugu soo laabtay magaaladii Hashimoto wuxuu markii isku dayay inuu ku qanciyo inuu soo qabto Beber sidoo kale uu joojiyo laakiin nasiib dar Beber ayaa wad inuu isku dayay inuu helo dagaalkii u dhaxeeyay USA iyo Japan in si degdeg ah loo joojiyo dadkii ay waxay bilaabeen inay markii hore ka shaqeeyeen sidii hore laakiin Beber ayaa sidii sameeyay wuxuuna joojiyay dagaalkii asagoo isticmaalay awoodiisii aaminaada kadib USA waxay nuclear bomb ku dhufteen laba magaalo oo Japan ku taala oo la kala dhaho Hiroshima iyo Nagasaki Beber markii hore aad ay u farxay laakiin kadib waa uu argagax markii uu ogaaday in James laga yaab inuu dhibano u noqday bambooyinkan lagu dhuftay Japan wuxuu aaminay in James la dilay dhanka kalena wuxuu mar kale galbuuq asagoo garaacay Hashimoto waliba asagoo ula socday Sam wuxuu isaga cararay meeshii koorintaysa booliiska iimaaneen wuxuuna meeshii uga tagalanana si ay dhacdadan masuuliyadeeda kaligiisa u qaato si kastabaate Hashimoto markale wax dambiye ah kuma uusan soo oogin London waxaana laga sii daayay xabsigii London wuxuu aad u la yaabay Hashimoto naxariistiisa wuxuuna bilaabay inuu raadiyo ula kulmo asaga kadib markii lagu qanciyay inuu dhinto James ama waxay qabqaab iskuul weyn oo tacsiya taas oo lagu xusaayay James Hashimoto ayaa sidoo kale imaada kulankaas xasuusta ah wuxuuna xushmad u muujinayay ninkii dhintay ee James intaas kadib Beber iyo Hashimoto waxay soo wada fariistay meel jawi ah waxayna ka wada hadlayeen qasaarada soo gaartay qoysaskooda iyo sidoo kale sidii wax walba u aaminsan yihiin Beber wuxuu ku soo laabtay cemetery si uu u booqdo qabriga aabihiisa wuxuuna qabriga aabihiisa dhigay liiska ay wax ku qornaayeen Dr. Focus ayaa weli sii wada inuu shukaansanayo Emma laakiin waxay si cad ugu sheegaysaa inay u xiisay ninkeedii hore ee James maalintaas kadib nin afhayeenka ciidanka ayaa u imaaday wuxuuna u sheegay in si saxda ninkeeda uusan dhiman si saxdana ninka dhinta wuxuu marar kaba ka xaday Beber aabihiisa asagoo waliba eegiisii dhagtiisii warqad ku dhajiyay si ay darteedna mal aqoonsan doon inuu yahay Beber aabihiisa kadib markii warka maqleen qoyskii waxay noqdeen kuwo rajo leh waxayna isla markiiba ka soo tagay magaaladii si ay u booqdaan James Hospitalka yaalo Beber wuxuu soo qaaday kabiyii uu soo iibiyay aabihiisa markii uu dagaalka aadayay waxaana daha laga qaaday in James uu indhindhinayo kabahan waqtiyo badan kadib markay iimaadeen waxay xaqiiqsadeen in James uu la xanuunsanayo cudur la dhaho amnesia kaasoo u sababaha dhaawacii madax ka soo gaaray si kastabaate Beber wuxuu ugu wacay aabihiisna naasiisii mar hore ugu dambeysay taas oo ahayd Bednar kadibna wuxuu u soo bandhigay hadiyadiisii James wuxuu soo qabsaday kabihii kadibna wuxuu laabta geliyay Beber asagoo waliba taataabanaya dhammaan wajiyadii qoyskiisa kadibna dhammaantood waxay u jilba jabsadeen farxaddiisa waxayna ku laabteen tuuladii ay ka imaadeen oo heer filimkeenina halkaas ayuu ku soo dhamaaday